xaliyeygii hore ee kooxda Arsenal, Patrick Vieira, ayaa sheegay inay u tahay riyo u rooday haddii uu dib ugu laabto kooxdiisii hore Arsenal. Macallinka kooxda Nice ayaa wareysi u maanta siiyey jariiradda Bild lagu magacaabo ee kasoo baxa dalka Germany, ayaa sheegay inay u tahay riyo u rumowday haddii uu mar kale ku laabto kooxdiisii hore Arsenal. Kabtankii hore Arsenal ayaa ahaa kabtankii ugu dambeeyey ee Arsenal u qaaday koobka Premier League, iyadoo koobkaasi lahaa koobkii dahabiga ahaa ee Gunners sanadkii 2013-2014 ay ku qaaday guuldarro la'aanta. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey, Arsenal ayaa ku dhibtoonaysay in ay guul gaarto ama ay ku guulaysato Premier League, waxayna ilaa iyo haatan ay ku rajo weyihiin inay qaadaan Premier League, laakiin uma suurtagelin. Patrick Vieira oo ka hadlayay macquul ahaanshaha uu dib ugu laabanayo Arsenal ayaa yiri, haa, waa riyo ii rumowday inaan dib ugu laabto Arsenal. Waa kooxdaydu hore, waana tiimkaygu hore, waan jeclahay inaan layliyo, ayuu yiri Vieira. Isagoo hadalkii sii wata waxa uu yiri, haatan waxaan ku faraxsanahay Nice, waxaan doonayaa inaan guulo la gaaro Nice, laakiin mar kasta, xidig kasta iyo macallin kasta waxay u tahay mid weyn haddii ugu laabto Arsenal. Waan u xiisa Arsenal, waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan noqdo kabtankooda ama tababaraho, haddii aan soo ahaa kabtankooda waxaan rajaynayaa inaan mar u noqdo macallinkooda, ayuu yiri macallinka kooxda Nice ahna kabtankii hore Arsenal, Patrick Vieira. Haddaba Arsenal ayaa haatan waxaa leelinaya macallinka reer Spain ee Unai Emery, iyadoo macallinka reer Spain xilli ciyaareedkan uu ku bilowday si aan laga filayn. Inkastoo kooxda Arsenal hal dhibic u jirta kaalinta labaad oo ay haatan ku jirta kaalinta saddexaad, haddana waxaa jira dhaleeceymo badan oo loo soo jeedinaya ninka reer Spain. Macallinka lagu haysto tartanka kooxmada ayaa lagu haystaa in xidiga kooxda ugu caansan uguna weyn Mesut Ozil uu ku hayo dhibaato weyn, iyadoo xidiga reer Germany uu ku jiro mid ka mid ah xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa ee abiga. Dhanka kale, macallinka reer Spain ayaa isaguna qandaraaska sanadkiisa ugu dambeeyay kula jira Arsenal, waxaana hogaamiyaha kooxda Arsenal ama ninka iskale Arsenal uu sheegay in marka uu dhammaado qandaraaskiisa ay kooxda kale xaajood doonto. Ma jiro wax dareen oo Arsenal haatan u qabto in ay kooxda u dhiibto macallin cusub, laakiin wax kasta waxa ay ku xirnaan doonaan dhammaadka xilli ciyaareedkan iyo sida maamulka Arsenal ay ku go'aamiyaan in Vieira dib ugu soo laabto kooxda iyo in kale. Oo Maxamuud Cabdisaciid Fantastic ama admin wariye Maxamuud Fantastic iyo waliba dhammaan adminada halkan oo idinkaga tegiya salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa.